wafdiga wasiirka xigeenka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay qayb ka yihiin mas-uuliyiinka socota wasaaradda caafimaadka galmudug oo uu hoggaaminayo wasiirka caafimaadka Dr. Cabdiweli Cabdullaahi Jaamac la taliyaha arrimaha bulshada ee xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Cali Faarax Seeraar agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka galmudug Dr. Cabdiweli Maxamed Axmed iyo wasiirka caafimaadka Puntland Dr. Jaamac Faarax Xasan oo kasoo safray magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland ayaa soo gaaray magaalada Qardho si ay ugu kuur galaan adeegyada caafimaad ee ka socda isbitaalka weyn iyo xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka Qardho. Maamulada isbitaalada iyo bukaanada ayay wasiirka xigeenka iyo madaxda weheliise ka dhageysteen kaalmada looga fadhiyo dowladda federaalka si loo helo adeeg caafimaad oo tayeysan kaasi oo kala gaara bulshada islamarkaana loo xaqiijiyo dadaalada dhowr iyo labaatan sano jirsaday ee Puntland ku howlgelisay nidaam caafimaad oo cashare laga baran karo. Wasiirka caafimaadka Puntland Dr. Jaamac Faarax Xasan iyo dhiggiisa galmudug Cabdiweli Cabdullaahi Jaamac ayaa ugu horreyn ka waramay kormeerkan iyo faa'iidooyinka u lahaa howlwadeenada labada wasaaradood. Inaanu kusoo dhaweyno tusno cusbitaalkan magaalada Qardho iyo guud ahaanba magaalada Qardho iyo gobolka Karkaar ujeedada safarkoodana wuxuu daaran yahay sidii ay u soo booqan lahaayeen sistamka caafimaadka ee Puntland xogaha caafimaadkana loo wadaagi lahaa iyo khibradaha oo runtii muhiim u ah haddii la doonayo inaan horumarino caafimaadka Soomaaliya oo dhan. Waxaa lagama maarmaan ah in la wadaago khibradaha heerarka kala duwana iyo xogta caafimaadka guud ahaanba. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ku soo dhaweyno Puntland. Dhab ahaantii waxyaalo badan iyo khibrad badan ayaa naga korortay maalmihii aan joognay. Waxaan safar kasoo bilownay Gaalkacyo qaybta Puntland, waxaan soo marnay isbitaaladii iyo xarumihii caafimaadka ee ku yaala caasimadda Garoowe. Waxaan maanta joognaa degmada Qardho, waxaan tagnay isbitaalka weyn ee gobolka Karkaar, waxaan tagnay xarunta health center ku taalla degmada Qardho. Waxyaalo badan oo aqoon isweydaarsi ah iyo khibrad isweydaarsi ah iyo isdhexgal tiimamka ka shaqeeya wasaaradaha maamulka iyo maaraynta caafimaadka mashaariicda caafimaadka ayaa aqoonta isku weydaarsaday. Ilaa maantana waan joogi doonaa, waxaan si fiican wali u sii dhandhayn doonaa qaabka waxaan u shaqeeyaan. Wasiirka xigeenka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Axmed Xuseen Macalin Dr. Gurey ayaa ugu dambeyn u mahad celiyay wasaaradda caafimaadka Puntland oo uu sheegay inay howl badan gelisay sare u qaadidda adeegyada aasaasiga ah ee caafimaadka. Anigoo ka socda wasaaradda caafimaadka dowladda dhexe, waxaa sharaf iyo karaamo weyn yaa in maanta laygu soo dhaweeyo magaalada Qardho ee ah magaalo ka mid ah magaalooyinka Soomaalida qadiimka oo taariikhda iyo maxaan ku raadaaye xadaaradda kula Soomaaliya. Runtii safarkaygan wuxuu ka mid yahay safarkii aan goobmaalmahan buubay waqtiyadan dambe, haddee muddada 7 beri aan ku bixinahayay maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug, anigoo u korgalaya xaaladda caafimaad ee aasaasiga ee waddanka. Runtii waan dareemay waana arkay baahida caafimaad ee ka jirta Soomaaliya. Aad bayn u kala duwan yahay safarkaygana. Waxaan kasoo bilaabay marka hore dhanka Baydhabo. Cabdullaahi Warsamo Roble, warbaahinta qaranka, Qardho.